dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera oo aan maanta mikrofoonka la dhex marnay isla markaana wax ka waydiinay waxqabadyada ay maamulka golaha deegaanka ee degmada Berbera fuliyeen iyo ballanqaadyadii ay hore u sameeyeen ayaa waxay dadweynaha reer Berbera kaga jawaabeen sida tan. Manchester baan ka imaa nimka ka yimid. Manchester United reer joogaana. Waxaan aniga la yidhaa Axmed Saleebaan ka in raamalay. Saleebaan ka in raamalay Berberadii horaan ahay. Haa, meesha waxaan ka tegay muxuu ahaaday 30 sannadood hortiid. iyadoo muxuu ahaaday bisaaska iyo muxuu ahaaday ay aydii sariyato maanta markii aan soo noqdayna waxaa wan yaabay war ma la nabaad timi mise muxuu ahaaday meel ku dhowdhow waa wan yaabo meeshiiba waan kala garan waayay marba meel baa la odhanayaa war meeshani maxay ahaan jirtay oo indhasarcaad baaba igu dhacay oo dhiyo waaba la hagayaa warniyo meeshan dowladan haysata iyo muxuu ahaaday ninkan madaxweynaha ee muuse biixi iyo meeyarka Berbera waxbay meeshan ka soo saareen wax la yaab laho aydan hore u arag baan anigu soo arkay war waxaad ileey nimankiina qurbajoogiya berriba ay wareysan doontaan oo oran doontaan maxaad soo aragtay inaka raamaley wey dee waxaan idin oran doonaa dunida aan dunidiiba ahayn oo caasimadii labaad iyo tii koowaad ba u dhiganta ayaan anigu soo arko waxa la beeray iyo dhulka la rinjeeyey iyo adduunyadu siday isi bedeshaan waan ku asquubi anigu waxaan soo galay waxaa ka yimid Hargeysa waxaan arkay soo galay Berbera waxa weeye waxaan u arkay meel bilic leh oo aad u qurux badan oo laamiye leh oo aad iyo aad wanaag leh marka waxa weeye maayirku wuxuu qabtay waxqabad aad u wanaagsan waayo sababtoo ah Berbera maanta saakan soo galay oo ku soo wareegay wareegay waxaan arkay laami miiran iyo meel jirdinooyina iyo meel bilic leh qodob qurun baa maayirka hadii aan kula talinayaa waxa weeye dhir oo ka dhiman inuu dhirtaa ku beero waxay noqonaysaa meel aad u wanaagsan waayo sababta waxa kale oo u qushuucay riyihii magaalada iyo xoolihii oo laga saaray marka waxa weeye aad iyo aad ayaan maayir ku hambalyeynayaa waayo sababta ah yaanu Berbera ma meel Hargeysaanay waxaan arkay maanta dhaw waxaan daawanayay laamiyada iyo bilicdu sameeyay marka waxaan dhawrayaa waliba waxaanu insha Allah shirkad la yiraahdo magool ayaan leenahay waxaanu ka caawin doonaa waliba dhirta beerista nidaamkeedii waxooda waanu ka caawinaynaa anigoo ka mid ah bulshada Berbera waxaan caddaynaynaa inay golaha deegaanka Berbera si wanaagsan u shaqeeyeen waxaana idin muujinayaa waxa weeyaan wataasoo midhadhalkeedu wataa ruuxii magaalada waxa uu ku soo biiray maasha Allah xagga ka sii wadaan leenaa si wanaagsan bay fuliyaan wax kasto ay kal fadhi kasta ay ku ansixiyaan laakiin inta badan waxa bulshada u balla qaadan way fuliyaan kiiba boqol way ka dhabeeyeen waxqabadka laamiga waa adiga arkaa imiga caasimadeenni bool baa duulaya yaa dariiqada iyo waxqabadka waxaanu ku leenahay maayarka waynu biisina mar labaad saas aan lahaa anigu maxaad kale isleed waxbay ka qabteen waxbarashada waxa ka qabteen caafimaadka ka qabteen waxa ka qabteen wax la waxay deegaanka la nadaafada boqol soo boqol laba gelin boo shaqeeyaan labada gelinba gowadida gowadida haa labada gelinba uu shaqeeyaa su'aal kaliyan ku weydiinaya mar walba waxaad maqashaa golaha deegaanka magaalada Berbera kalfadhi bay qabtaan mashaariic bay ansixiyaan mashaariicda ay shaashadaha ka sii daayaan ma fuliyaano Berbera ma ka muuqataa aad iyo aad aad iyo aad waxaa ka mid ah dhir beerista xoolihii oo aan waqti bilaahay ka taagnayn oo maayirku uu siyaasad fiican u dejiyey oo magaalada laga raro baadiyaha la geeyey horumar aad u ballaadhan laamiyada dayaa soo koobi karayaba nadaafadda maxay ka qabteen nadaafadda waa magaalada ugu saxda wanaagsan ee Soomaaliland Berbera yaa arrimaha kale ay kimid yihiin isbaaciga waxbarashada iyo caafimaadka waxay gaarsiiyeenba tuulooyinkii kale degmada Berbera hoos sameeyey intii Berbera ku filaadeen ayay dhaafeen markaas kuwii kale u gudbeenay magaalooyinkii kale hareeraha nigax kala fadhiyada horta way fuliyeen waa adiga arkay wadooyinka Berbera iyo shirijyada caalamiga iyo siirooga qurux badan lay qaaya hale adarka sidoo fuliyeen maayirka gobolka saaxiil ee Berbera Cabdishuur Xasan Cadin aad iyo aad shirijyada wadooyinka waa adiga arkaya wadooyinka waa tala marayo hayga ah si wada fiican aad iyo aad baan u salaaminaa maayirka gobolka saaxiil wax qabadkiisa waa fuliyey golaha deegaanka gobolka saaxiilna waxaan leenahay mar labaad haynu ugu leeciyo golahiina wallahi hadda imika quruxda ka muuqata magaalada inay fuliyeen oo ay wax walba qabteen ba ayaa cadayn oo ah dadka iyo dalkaba inta hadhayna waxaan filayaa inay dhamaystirayaan aadna way ugu mahadsan yihiin
واي مقالوين كلب بالعدو ديو ودوين كودي وهار كرسي عيري بي كجران ما انت سي نظيفة وبربرا لور نحمر يا هادت كيدي ودوين كيدي انت هردين ورد ميستري يا مفلي يا شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم مقاعي على أحمد بالليلة هدي عن كتشوا بس وهاشاس حقبت كودا قولها هدقان كهربوت كي يا عبد الشكور عدين بقول كيف بقول حقيقة تلو ما أنت أرجع سألك إني أنا نك هذا جاي هلا يبدأ وأنا كي أبني لام يدي بالعين نك وانت صاي أو ما أنت يقوه رسيب بربرة بكو ربان كوري مين ستريتس كيدو كليا يا ميلا سو ميلا كل سنة ما شفته تحس لو أنا يقوه بليين هنا قولها هدقان كحقبت كودا مركا حقبت كودا وحن نكرر شيء إن قبل الله دي يدق مويك وبين كودا يلا اللي عاف ما قبل قولها الديان كبربرة وهو قامني يوم ما يلعب شكور عدن وحياي قبتين والله أركي يا رتب قال الدنيا وحنا راكنا عبد الشكور وقف كقولا يدير رجوا والله ذكلا هذا ليس حسيني وأنا بين الشيئين عبد الشكور عدن وما حتى المرض بالله عدي وبعدين سيسو كويس حسي يا نادر وحنا دي شيء سؤال شادي ودي سهل دي أنا كشوا أبو قدو قولها ديجان كي دك ماذا بربرا ايه هو قامي يا عبد الشكور محمود حسن عبد الشكور عدين وحامد سيران ايا لما دك مويك ايه قبل الله ذكرة او سيداو عبد الشكور الحق ابتاي اي ددوينو هادو كوهن بيان ايه مارو الهلال ما يرلم دو سيدي سو حقوق ابتا وحال ليه بقول كيبا سقاشن ووفولي يوحي الله اقمضي يا حوله اي قولها ديگانكو بلقادين محمد عبد الله سوفر ستار تيفي مقالة بربراء